dhawaada xadiiskii sideedaad ee kitaabka arbaciinka can ibni cumar radiallahu canhuma. Cabdullaahi ibni cumar waxaa laga wariyey radiallahu canhuma, isaga abiis baa allah ka raali noqdo, ana rasuulallahi sallallahu alayhi wasalam qaala inuu yiri: umirtu waxaa la amray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka qiraan alle mooye alla kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa ana maxamedan nabiyullahi maxamedan rasuulullahi rasuulka ilaahi uu yahay, wayuqiimu salaata salaada ay ka ogaan, wayu'tu zakaata zakada ay ka bixiyaan. Fa idaa facaluu dalika hadday arrinkaas sameeyaan casamuu minii way iga nabadgaleen xaggayga dimaa'uhum dhiigooga iyo wa amwaalahum xoolahooda, ilaa bixaqi lislaami qofkii markaasi xaq islaam qabo ma ogiye, wa xisaabuhum xisaabtoodana cala allaahi tacaala allihii sarreeyey ayay u taallaa xisaabtooda. Rawaahu lbukhaariy, xadiiska waxaa wariyay bukhaari iyo muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa dowlad islaam ah iyo dad markaasi gaala ah oo ku dhex nool. Dowladda islaamka ma laha midab, ma laha iyo jinsiyad, ma laha. Waxay leedahay muwaadiniinteeda waa dadka rumaysan macnaha islaamnimada. Qof kasta oo muslima yay markaasi yaa dowladda shacabkeeda ah. Tusaale ahaan hadday dowlad islaamka ka jirto geeska Africa oo kale, ma jiri karto macnaha waxa la dhaho Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo ma jiri karaan, iyo Djibouti ma jiri karaan. macnaha dowladda islaamka unbaa meesha ka jirto. Dowladda magaceeda waa islaam, dadka dowlad islaami ah, dadkana waa muslimiin. Dowladdaas ayaa matasha. Marka waxaa laga hadlayaa dowlad islaam ah dad ku dhex nool oo markaasi gaala ah. Dadkaasi waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Dad waa ahlu kitaab oo markaasi yahuud iyo markaasi masiixiyiin amaba kirishtaan ah. Dadna waa dad mushrikiin ah. Dadka mushrikiinta ah waxaa laga codsanayaa inay islaamka soo galaan. Dadkaasi mushrikiinta ee ku dhex nool dowladda islaamka waxaa laga codsanaya inay islaamka soo galaan. Hadday diidaan markaasi waa lala dagaalamaya, xadiiskana qabanayo. Sidoo kale kuwa ahlu kitaabka ah waxaa la weydiinayaa inay islaamka soo galaan. Hadday diidaan waxaa la weydiisanayaa inay bixiyaan waxa la dhaho jizyo. Jizyada waxay u dhigantaa sida canshuurta oo kale. Ileen dadka muslimiinta waxay bixinayaan zako, canshuur ma bixinayaan. Dadka muslimiinta ah waxay bixinayaan zako oo booska canshuurta ah. Marka dadkan ahlu kitaabka ah hadday diideen islaamnimada inay soo galaan, dowladda islaamkana ay ku dhex nool yihiin, haddee iskama noolaan karaan. Ileen dowladdii waa muwaadiniin ku dhex nool dowladda islaamka. Waxay leeyihiin xuquuqda ay lahaayeen dadka muslimiinta ah, oo macnaha in dhiigooda iyo sharaftooda iyo xoolahooda iyo hantidooda la badbaadiyo, inay dowladda markaasi ay u qabato waxay u qabanaysa dadkan kale, maadaama ay yihiin dad muwaadiniin oo meesha degan. Marka waa inay bixiyaan wax la dhaho jizyo oo markaasi u dhiganta booskii zakada dadka muslimiinta ay bixinayeen. Marka hadday diidaan inay soo islaamaan, jizyadaasna ay diidaan inay bixiyaan, markaasi ayaa lala dagaalamayaa wixii ka dambeeya. Ileen dadka muslimiinta ah hadday diidaan zakada inay bixiyaan, dowladda islaamka waa la dagaalamaysaa. Marka taas ayaa laga hadlayaa. Marka xadiiska arrinkaas ayuu ku saabsan yahay. Ilaa bixaqi lislaami marka la leeyahay casamuu minii way iga nabadgaleen, dimaa'uhum dhiigooda iyo wa amwaalahum markaasi lalama dagaalamayo. Ilaa bixaqi lislaam, qofka muslimka waxaa la dili karaa saddex jeer ayaa la dili karaa. Hadduu ka baxo diinta oo markaasi uu ridoobo, hadduu zinaysto isagoo markaasi guursaday, iyo hadduu qof kale oo muslima dilo, oo macnaheedu yahay markaa in la qisaasayo. Marka ma anfacayso salaad inuu tukaday iyo inuu shahaaday iyo midna ma anfacayso. Markaasi xaqaasi waa xaqullaahi ma aha, waa xaqul markaasi xaqul islaam weeyaan. Marka in laga gudo ayay noqonaysaa. Taas marka ma badbaadinayso oo ma soo gelayo. Wa xisaabuhum cala allaahi waxaa loola jeedaa waxaa jira dad markaasi sameynaya wixii islaamka ay sameynayeen, oo shahaadanaya, oo salaadii tukanaya, oo islaamka ku dhex jiro, haddana aan qalbiga ka rumaysnayn oo munaafiqiin ah. Kuwaasina waxaa loo dhaafay amarkooda allah subxaanahu watacaala ayaa la xisaabtamaya ayuu yiri nabiga sallallahu alayhi wasalam. Inkastoo nabiga sallallahu alayhi wasalam uu ogaa oo ay ku dhex jireen dadka saxaabada ah dad munaafiqiin ah oo la yaqaanay, oo suuratu tawbaba lagu fadeexeeyey, oo waminhum la dhahay waxaa kamid ah. Laakiin tilmaamahoodu sheegay nabiga sallallahu alayhi wasalam, magacooda ma sheegi jirin. Sidoo kale wuu ogaa
inuu la dagaalo oo markaasi munaafiqiintaas u laayo wuu awooday, laakiin muuna sameynin isagoo markaasi ilaalinaya sumcadda dadka muslimiinta ah ee gaalada markaasi dagaalka uu kula jiray mushrikiinta inay dhahaan maxamed wuxuu laaynayaa markaasi saxaabadiisii oo dagaal ehli ah ayaa ka dhex bilowday inay dhahaan oo ka faa'iidaystaan markaas sida caayad ay u isticmaalaan ayuu diidi jiray. marka xadiiska arrinkaasi ayuu ka hadlayaa. umirtu waxaa la amray an uqaatila naasa dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu ilaahay ka qiraan an laa ilaaha ila allahu alla gar lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alle mooye, wa ana maxameda nabiyullahi maxameda rasuulullahi rasuulka ilaahi uu yahay, wayuqiimu salaada salaada ay ka toosiyaan, wayuutu zakaata zakada ay ka bixiyaan. faidaa facaluu hadday sameeyaan dalika arrinka asaga ah casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum dhiigooda iyo xoolahooda way iga nabadgaleen ilaa bixaq lislaami qofka markaasi xaq islaam qabo ma ogiya oo markaasi xaqaasi laga gudayo, wa xisaabuhum kuwa munaafiqiintana cala allahi ilaahay baa ayay u taallaa oo la xisaabtamaya. xadiiskii sagaalaad hadan ku darno can abi hureyrata abi hureyra ayaa warinaya cabdiraxmaan ibnu sakhr la dhihi jiray qaala wuxuu yii radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuulallahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay yaquulu dhahaya maa nahaytukum waxaan idinka reebo canhu xaggiisa fajtanibuuhu ka fogaada oo ka dheeraada, wamaa amartukum bihi waxaan idin amro fa'tuu kala imaada minhu xaggiisa mastadactum waxaad awoodaan. fa inamaa ahlaka aladiina waxaa halaagay min qablikum kuwii idinka horreeyey kathratu masaa'ilihim su-aalahoodii faraha badnaa ay weydiin jireen ambiyada ayaa halaagay, wa ikhtilaafuhum iyo khilaafkii ay khilaafi jireen ambiyadooda calaa ambiyaihim ambiyadooda ay khilaafi jireen ayaa halaagay. arrinkaasna uu ka digayaa nabiga sal allahu alayhi wasalam. xadiiska waa mutafiq waxaa weriyey bukhaari iyo muslim. marka ilaahay ma saarin bini aadamka waxayna awoodin, qofkana waxaa laga rabaa daacada ilaahay inuu kala yimaado wuxuu awoodo isagoo markaasi dadaalayo. laakiin wax walba waxay leeyihiin wax meel ugu dambaysa ama minimuma oo qofka inuu la yimaado macnaheeda qofka ma dhihi karo intuu salaada soo gaabiyo. ilahay wuxuu yiri ama nabiga wuxuu yiri fa'tuu minhu mastadactum waxaad awoodaan kala imaada. salaada waa nala amray, marka maadaama uu nabiga yiri fa'tuu minhu mastadactum waxaad awoodaan kala imaada, meeshii salaadii aan tukan lahaa 4 ragcadood haddaan dhao 2 ragcadood aan tukanaya ka waran ma soconayso. marka ilaahay isaga naga yaqaano tabarteena iyo waxeena waa la ogyahay inaan salaada tukan karno 5 salaadood awooddaasna aan leenahay. marka waxyaabahan lagu waajibiyo oo dhan waa waxyaaba aan awoodno, waxaan awoodina ilaahay naguma waajibinin. marka taa ayaa laga hadlayaa. fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum. mida kale waxaa jira waxyaaba badan oo markaasi laga doonayo oo aadan wada samayn karin oo sida markaasi inaad macnaha dooneysay inaad salaatuleyl badan tukato oo iska wanaagsan oo ajir badan aad ka heli laheyd, markaasi haddaad soo gaabsato waa iska caadi. sadaqa badan haddaad bixin laheyd oo markaas aad rabtay oo markaasi aad awoodi weyso. waxyaaba badan oo marka aad jeceshahay oo wanaag ah oo aan kuu suura geli karin baa jira oo qofka markaasi niyadiisu isleeyahay waad ka gaabisay. marka waxyaabahaas ayaa la leeyahay dadka macnaha waxba ha u arkina, wax walba oo wanaag ah kala imaada waxaad awoodaan. qaybtan dambe xadiiska waxay ishaaraysaa arrin markaasi dhacday ama qaybtan nafsadeedaba qaybtan ka hadlayno fa'tuu minhu mastadactum. waxaa jirtay dhacday nabiga sal allahu alayhi wasalam xilligii la waajibiyey xajka ayuu wuxuu ku yiri saxaabada ama dadka intuu isugu yeeray waxaa idinku waajibiyey xaj, marka waa inaad xajidaan ayuu u sheegay oo xaj lagu waajibiyey. marka nin oday reer baadiyaha oo hadal badan oo meesha goobta kaag dhawaa ayaa wuxuu yiri rasuulka ilaahayow sanad walbaan xajinaynaa. su-aasha ayuu weydiiyey, nabiga wuu ka aamusay, su-aashiibuu ku celceliyey. markuu aamusi waayey buu nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yiri haddaan dhihi lahaa haa waa idinku waajibin lahaa maanaad awoodeen. marka su-aalaha badan iska yareeya weyaan, macnaha looma baahna. nabiga sal allahu alayhi wasalam ilaahay baa amray inuu dadka gaarsiiyo diinta, haddii wixii markaasi isagaa u sheegi lahaa. marka su-aalaha badan looma baahnayn. mar hadduu weydiiyo ka aamusay oo mar labaad uu weydiiyo ka aamusay waxay ahayd inuu iska daayo, marka kamuuna aamusin. arrinta baa marka yaa laga digayaa oo markaasi laleeyahay ummadihii idinka horreeyey waxaa loo halaagay su-aalahoodii faraha badnaa su-aalaha badan iska yareeya. marka haddii markaasi la waajibin lahaa sanad walba inaan soo xajino anigoo hadda nolosheena oo dhan hal mar lagu waajibiyey baan awoodi laanahay, maxaad malin laheyd marka haddii la dhihi lahaa sanad walba waa in lasoo xajiyaa oo waajib uu noqon lahaa xajka sanad walba, marka dhibaato badan ayaa noqon lahayd. marka nabigu wuxuu yiri haddaan haa dhihi lahaa waa idinku waajibin lahaa mastadactum maanad awoodeen dhib baa marka meeshaasi ka imaan lahaa.
marka ilaahay naxariistiisa arrinkaasi ma dhicin. marka arrintaa ayaa jirtay. fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyay waxaa loo halaagay katratu masaa'ilihim, su-aalahoodii faraha badnaa, iyo wa ikhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, khilaafka ay khilaafi jireen ambiyadooda. waxaa jirtay xilligii nabiyullahi muuse calayhi salaatu wasalaam, nin taajir ahaa baa waxaa dilay qolyihii markaa qaraabadiisa ahaa. wax ciyaal muuna lahayn, ama dad dhaxlayo markaasi ayaga ugu dhawaa, dad dhaxlayo marka xoolihiis inay dhacaan oo markaasi ay dilaan bay go-aansadeen. oo weliba haddana waxay sii go-aansadeen inay meydkiisa ku dhex tuuraan reero kale, oo marka ay dhahaan reerahan ay naga dilay walaalkeen, oo sidaasna ay ku qaataan magtiisa ay ku qaataan, oo laba mar ay faa-iidaan, marna xoolihiisa ay dhaxlaan, marna ay magtiisa qaataan bay go-aansadeen. sidii bay sameeyeen. xilli habeen ayay qoorta ka gooyeen, waxay ku dhex tuureen reerihii kale ayay ku dhex tuureen. subaxina waxay bilaabeen qayladhaan iyo inay macnaha markaasi ay yidhaahdaan nin baa nagala dilay. reerihii waa inkireen. nabiyullaahi muuse ayaa loo tegay, waxaa la yiri arrinkan inoo kala caddee, rabbigaaga inoo weydii. qisada halkaas ayay ka bilaabatay. nabiyullaahi muuse wuxuu ku yiri rabbigiina wuxuu idin leeyahay macnaha gowraca neef lo ah, neefkaasi lo-da ah cad hiliba ka gooya, cadkaa hilibka ku dhufta ninkan meydka ee madaxa laga gooyey. ilaahay baa soo nooleynayo, usoo fariisanayaa, ninkii dilay ama qofkii dilay ayuu sheegayaa magaciisa, kadibna wuu iska dhimanayaa sidii uu marka hore u dhintay ayuu ku laabanayaa. arrinkii bay markaasi qariibsadeen oo ay la yaabeen. markaasi waxay yidhaahdeen maxaad noogu jeesjeesaysaa? nabiyullaahi muuse haddee nabi ma jeesjeeso, rasuul ilaahay wuxuu ka hadlayana waa waxyi. marka arrinkii wuu ka jawaabay oo uu yiri acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin, ilaahay baan ka magan galay inaan noqdo kuwa jaahiliinta ah, waxaa laydin amrayo sameeya. halkii bay ka bilaabeen su-aalo fara badan. marka qiso dheer bay ahayd, ilaa marka dambe ay ku adkaatay inay neefki markaasi helaan inay gowracaan. marka qisada haddaan in yar aan waxaa ka sheekeynaysa suuratul baqara ayaa ka sheekeynayso. suuratul baqara ayaa ka sheekeynayso. waid qaala muusa, goortii nabiyullaahi muusa uu ku yiri liqowmihi qowmkiisii, ina allaha alla subxaanahu watacaala yaamurukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu baqaratan, inaad sac gowracdaan, neef lo ah inaad gowracdaan. neefkaasi lama sheegin tilmaantiisa, neef yar uu noqon karaa, neef weyn buu noqon karaa, dibi buu noqon karaa, sac buu noqon karaa, weyl buu noqon karaa, wuxuu doona noqon karaa. qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa huzwan, ma jeesjees baad naga yeelanaysaa, ma nagu jeesjeesaysaa? qaala wuxuu yidhi acuudu billaahi, ilaahay baan ka magan galay an akuuna inaan ka mid noqdo min aljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah ee sidaan waxa idin amray sameeya, waxa idin amray sameeya. qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga inoo bari, yubayin lanaa hanoo caddeeyo, maa hiya, neefkan lo-da ah waxa uu yahay iyo nooca uu yahay hanoo caddeeyo. hadday neefka markaa ugu dhow iska soo qabtaan, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama dibi ha noqdo ama sax ha noqdo ama weyl ha noqdo, neef lo-un hadday soo qabtaan, sheekada markaa meeshay ku dhamaan laheyd. marka waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inuu noo caddeeyo, rabbigaaga inoo weydiiy maahiya, neefka lo-da muxuu yahay. qaala wuxuu yidhi inahu yaquul, ilaahay wuxuu idin leeyahay inahaa baqaratun, waa neef lo ah, laa faaridun aan gaboobin, walaa bikrun aanan yareen oo markaasi weyl yar aan ahayn, cawaanun bayna daalika, macnaha u dhexdhexeeya intaas. neef intaa u dhexdhexeeya, neef yarna maaha, neef weyn oo gaboobayna maaha, neef yarna maaha oo ilmee maaha. marka neef intaa u dhexeeyaa laydinka rabaa. fafcaluu sameeya maa tu'maruuna, waxaa laydin amraya sameeya. hadday intaa ku ekaadaan xataa waxay ahaan lahayd, way sii wadeen. waxay yidhahdeen qaaluu, waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga inoo bari, yubayin lanaa hanoo caddeeyo, maa lownaha midabkeeda, midabka neefka lo-da aan gowracayna hanoo sheego. qaala wuxuu yidhi inahu yaquul, ilaahi wuxuu idin leeyahay inahaa baqaratun, waa neef lo ah, safraau, macnaha midabkiisa uu yahay buuraboor. macnaha kulley midabka soomaaliga si fiican uma garanayo aniga hadda, laakiin waxaan u malaynayaa in la dhaho booraboore, in la dhaho sida dambaska oo kale, miyaa ma aqaano. faaqicu lownaha, markaasi midabkeedana uuna midab kale ku darsaneen, oo u yahay midab markaasi asal ah uu yahay, oo midabo kale aan ku dhex jirin. tasuru naadiriina, oo markaas indhahana soo jiidanayo, marka la eego indhaha soo jiidanayo oo aada u qurux badan wayna noqotaa. markasta ay su-aal weydiiyaan waxay way sii adkaanayaan. inta kumayna ekaanin, qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaaga inoo bari, lanaa maa hiya, neefkan lo-da wuxuu yahay. sababtoo ina albaqara tashaabaha calaynaa, lo-dii baa iska keena dhex gashay. macnaha midabkan aad sheegtay
iyo tilmaamahan lo badan baa leh. Marka waxaan doonaynaa inaad noo sii kala cadayso. Wa inna insha allahu lamuhtaduuna, hadduu ilaahay yidhaahdo waan heli doonaa bay kusii dareen. qaala wuxuu yidhi inahu yaquulu ilaahay wuxuu idin leeyahay inahaa baqaratun waa neef loo ah laa daluulun tuthiiru larda walaa tasqi lxartha. ma aha neef markaasi la rarto ama gaadiida loo isticmaalo ma aha. sidoo kale neef beeraha lagu waraabsado ama beerta lagu qoto ma aha. musallamatun laa shiyata fiiha, neef calaamad iyo ceeb iyo midna le maaha. jirkiisa macnaha meel boog ah ama meel saran ama midna ma laha. waa neef nadiif ah oo caafimaadkiisa uu taam yahay. qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaqi la timid. fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, neefkii marka dambe ugu dambeyn waa gowraceen, laakiin waxay ku sigteen inayna helin ayay ku sigteen. way isku adkeeyeen, ilaahay kuma adkeynin laakiin iyagaa isku adkeeyey. waxaa qisooyinka qaar waxay sheegayaan neefkii way waayeen. waxay ka heleen ugu dambeyn islaan haysato ilmo agooma ah oo lo-na ka haysato halkaa neefka, xoolo dhanba ka haysato halkaa neefka ayay heleen. iyadii markay ogaatay in neefkan tilmaamahaasi uu buuxiyey oo aan meel kale laga helaynin oo nimankan ay u baahan yihiin, markay ogaatay baa waxay ku adkaysay qiimihii bay cirka ku geysay. marka qisooyinka qaar waxay sheegayaan inay tiri waxaan rabaa miisaankiisa oo dahab ah in la isiiyo. kadib bay calaacaleen, nabiyullaahi muuse ku noqdeen. waxay yidhaahdeen kaalay nagala hadal haweeneydan. nabiyullaahi muusena waa ku gacan sayray, wuxuu yidhi idinkaa isku adkeeyay, ilahay idinkuma adkeynin. waxay doonayso siiya haweeneydaasi. marka qisadaas ayay ku saabsaneed. marka waxaa la diidayay markaasi su-aalahaasi faraha badan ayaa la diidayay oo markaasi nabiga sal allahu alayhi wasalam la weydiinayo. can abi hureyrata, abi hureyre waxaa laga wariyay cabdiraxmaan ibnu sakhr ahaa radia allahu canhuma. qaala wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay rasuululahi sal allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh maa nahaytukum waxaan idinka reebo canhu xaggiisa fajtanibuuhu ka dheeraada. wamaa amartukum waxaan idin amro bihi shayga asaga ah fa'tu kala imaada minhu xaggiisa ma stadactum waxaad awoodaan kala imaada. fainamaa ahlaka aladiina waxaa loo halaagay kuwii min qablikum idinka horreeyey kathratu masaa'ilihim su-aalahoodii faraha badna iyo wa ikhtilaafuhum khilaafkoodii calaa ambiyaaihim ambiyadooda ay khilaafi jireen. rawahu lbukhaariy wa muslim, xadiiska bukhaari muslim ayaa warinaya. kitaabka bukhaari wuxuu kaga jiraa xadiiska lambarkaasi aad aragtaan 7288. muslimna ama saxiix muslimna wuxuu kaga yaalaa 1337. wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.